kulanti wanaagsan daawadayaal barnaamijkan oo ah barnaamij aad iyo aad loo soo agsimay oo aan idinkaga soo tabinayno hotel weyn oo ku yaala magaalada Toronto ayaa waxa loogu talagalay in lagu soo dhaweeyo murashaxa u taagan madaxweynimada dawladda Soomaaliya mudane professor Ahmed Muumin Warfa munaasabadan oo la filayo inay ka soo qayb galaan dadweyne aad u fara badan ayaa caawa looga fadhiyaa sida ay dadka Soomaaliyeed ee magaalada Toronto u soo dhaweyn lahaayeen waxyaabihii ay fari lahaayeen talooyinka ay siin lahaayeen iyo waliba inay maqlaan murashaxa sababaha uu ordayo iyo waxa uu doonayo in loo taageero Ahmed Cali Yuusuf Dhabar Yare TV-ga Universal Toronto soo dhaweynaynaa professor Ahmed Muumin Warfa oo ah qudbadii caawo dhanaad sugeyseen ee aad meelaha fogfog uga timaadeen aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida aad u sugteen iyo sida aad uga qayb qaadateenba waa qudbadii inoogu dambeysay oo uu madaxweynaha mustaqbalka ee Soomaaliya professor Ahmed Muumin Warfa uu noo soo jeediyo فضل بروفيسور احمد مومن ورفع هذه انا سو نقد النحركه سنه دو وحي شيغيسا سيد النبي محمد عليه الصلاه والسلام نو شيغي قفك هدي اد ارتان و يري ددك هول بودا اني مدحويني ايغا دغ اني وزيرك كواد ايغا دغ وزيرك مالي دان ربا ايغا دغ جنرال ايغا دغ قفك ددك هول بودا هو وح ويدينا waxa uu weydiinaa dadku buu way rabaan waxa soo gaar u qaba marka asiga ayaa waxba la siin anigu arintaas ka anba qaada intii aan noolay anigu ma dhihin waxaas la iga dhigay waxaasan rabaa ma dhihin maalin maalmaha ka mid ah anoo iska socdo telefoon ayaa la soo geliyay assalaamu calaykum wa calaykum assalaam niyow professor warfaan rabnoway wadadan socda magaaladan dhex socda waa aniga waa wuxuu yiri dadkaas waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo rag iyo dumar leh oo qof weyn iyo qof yar leh oo shanta qaaradood ku baahsan baa telefoonka ku wada jira waxaan la yiraahdaa teleconference baan ku wada jirnaa maanta waxaan naga soo kaagalay line aan naga soo kaagalay waxaan rabnaa in sanadkan aad isu sharaxdo hoggaanka dalka ayaga igu yiri lagu ciyaaraa xoolahaaga lagu ciyaaraa laakiin meheradaada lagu ma ciyaaro inta aad nosh madama dalku marka meheradaan yahay anagu dalku ku ma ciyaarayno dalka si aan anagu ciyaarin caruurta korayso yaa antaasi dadku waxay rabaan caruur aan la rabaa meesha caruurtiina dugsi hoose rabaan kuwaasna dugsi dhexe dugsi sare jaamacada la rabaa waa ka gudubnay xagga caafimaadka dadku waxba la leeyahay islaanta waxay ku soo umuleysaa degmada kale oo gobolka kale oo meesha caafimaad ma leh adigana maxaa tahay madaxweyne waxaas aniga hay sheegay fadlan aniga hay sheegay waxaas laba wajil maa saddex wajil aniga waana kula qosla meherada laakiin intaas waa kaa jeegaraysana marka qodobka kaloon ku shirtagayna waxa waaye madax bannaani gobol qodobka saddexaad muxuu yahay
qodobka saddexaad baarlamaanka soo dadku ma lid federaal ah baarlamaanka ma dawladda federaalka mushaar ku siinaysa adna ma madaxweynaha tahay gobol dadku ku imaanaho gobolka aad ka soo dirsanayso mushaarkooda soo raac marka aniga 500 oo qof oo la sheegay maba ka warwarsaniba waan soo laabtay waxaan imid muxuu ahaay سراكيش إذا ماذا أيوه كوه حانو تيجي مسوي بحاء سيد النوشين جرادهن محاط عنتان مش شقيسان بحاء إذا سوق قال بيش حاجة عروتي جرتها يا وين هذا يا إسكول قال وح ما جاء مع هذا دكتور تذكر والله الله وده إنستاج حاج بسوس كعادي جاه حقا وانك عبسنا وح الله بسوس كون سيد اللوكو رأي شيل إنك اللي بحنا العقد يوم شو وح نكاس وح نفيري ربورك مركان سوق جي أنا قا قرانا ربورك ها وقرانا هذا waxay markaan isugu geeyay waxa ay soo baxday koow dadka Soomaaliyeed dad nasab ah nasab oo loo gaamin karo oo la isku halayn karo oo hadii xogaha wadada way ka baxeen lagu soo celin karaa ay soo baxday لكن أرنت وحواي لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله أنه وحبان دمعين هذين ناي لكن أقولان شذا الله سبحانه وتعالى في شغله مركو حنو قوك رغف كاس ودد كسو علنا ورفا قفك قفك وعلف